dibana faa'iisa maxamed abdi oo 16 jir ah isla markaana dhaawac adag ka soo gaaray xubinta taranka xilli ay ku sugnayd magaalada boosaaso ayaa muddo 2 bil ah ku xanuunsanaysay magaalada muqdisho waxayna dhaqaatiirta ka howlgasha gudaha dalka ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin hase ahaatee qoyska faa'iisa oo la xiriiray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada muqdisho ayaa u suura gashay in gudoomiye taabid uu ka damqaday xaaladda caafimaad ee ay faa'iisa ku sugan tahay duq magaalada muqdisho ayaa ka faala qaaday xaaladda caafimaad ee faa'iisa maxamed abdi iyadoo maanta loo qaaday dalka turkiga si halkaasii loogu soo baxnaaniyo waxaana safarka faa'iiso ee dalka Turkiga ku helinaya labadeeda waalid iyadoo uu garoonka Cadde ku sugootiyay gudoomiye Taabid Cabdi Maxamed safar caafimaad uu leh u rajaynayna walaashan faa'iiso Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano kaliya jirta laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo la isku dadaalo inuu ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah safarkeedan uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh faa'iisa xaaladeeda yarmeed caafimaad wax hadal lagu koobi karo ma aha laakiin ilaahay wuxuu uga baryay inuu ilaahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo waxa uu mahadcelinayaa qof walba ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibku ku soo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay ma ahayn inta qaad qof Soomaali oo damir leh laakiin anaga markii la soo gaarsiiyay waxaan qaba karno waa ku dadaalnay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay ummada Soomaaliyeed in ay isku damqadaan oo ay u naxariistaan midkooda u baahan in la garab istaago waxa ay ka codsanayaan ummada Soomaal ka saa joogtaan walaalayaal aan is garab istaagno gaar ahaan gabadhan xaaladeeda xaalad hada lagu koobi karo ma aha aan u duceyno aan garab istaagno safar salaama u rajeynaa dhamaantood safar caafimaad oo guul leh abeed iyo hooyadeena insha Allah iyo walaalaheed iyo qaraabadeena waxaan u rajeynayaa insha Allah niyad sami iyo qalbi wanaagsan Ilaahay qalbiga u dajiyo inta joogtana ee waalid iyo walaal iyo ilaha ummad Soomaaliyeed ku kalsoonaada inaan is garab istaageyno insha Allah gacan wanaagsan ay ku jirto aba maxamed abdi oo ah aabaha dhalay faa'iisa maxamed abdi ayaa u mahadceliyay duqa magaalada muqdisho waxaan u mahadnaqahay maamulka gobolka banaadir khaas ahaan gudoomiye Saabit iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawsha faa'iisa ka qayb qaatay dal iyo dibad aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mahadan la soo koobi karin yaanu mahadcelinayaa gabadha faa'iisa maxamed cabdi dadka ka qayb qaatay hawlaheeda gudoomiye Saabit gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayay ahayd maalin ka hor markii uu halkan ka madaxii wiil yar oo 7 jir ah oo lagu magacaabo Maxamed kaasi oo ka xanuunsanaa dhinaca wadnaha gudoomiyaha ayaa halkan ka madaxii Maxamed iyo hooyadiisa waxaana maanta suurta gashay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu kafaala qaado xaaladda caafimaad ee faa'iisa oo aad u xanuunsanaysa isla markaan loo qaaday dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Turkiga halkaasi oo lagu soo baxaan doono xaaladda caafimaad ee faa'iisa Nur Sulaiman Karim Radio TV qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho